hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ba ku hawlanayd horumarinta shaqaalaha dawladda ayaa Khamiistii maanta waxay shirkii golaha wasiirada ku soo bandhigtay hawlaha lagu horumarinayo shaqaalaha dawladda. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle oo ay garab taagan yihiin mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda shaqaalaha ayaa faahfaahin ka bixiyay warbixintii ay ku soo bandhigeen shirka golaha wasiirada Soomaaliland ee saaka oo Khamiista waxaanu ka soo qayb galay si aan xog iyo xaalad waran uga siino golaha wasiirada guud ahaan hay'adda shaqaalaha iyo dardargelinta iyo laba kacleynta ay ku socoto. Doyinkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha waxay ku hawlanayd dardargelinta, kor u qaadida haybada, hanaanka iyo horumarka hay'adda shaqaalaha dawladda. Tii baan ugu nimidnay qayb ka mid ah inaan golaha wasiirada warbixin ka siino, gaar ahaan mashruuca tayeynta shaqaalaha dawladda oo muhiimaddiisu uu beegsanayo in la helo xogta iyo xaaladda dhabta ah ee shaqaalaha dawladda si aynu u horumarino, si aynu u tayeyno. Ma tababaray u baahan yihiin, mushaarad bay u baahan yihiin, hawlgabka ay u baahan yihiin, iyo in shaqada qaranka laga nasiiyo mas'uuliyiintii inta badan soo qaban jiray. In la yiraahdo xilligan way gaadhay inaad la yiraahdo waad mahadsantihiin, si loo yiraahdo waad mahadsantihiin waxaynu u baahanahay xeerarkii u dammaanad qaadi lahaa nolol san oo wanaagsan oo abaalmarin uga noqon karta intay qaranka u soo shaqeeyeen. Guud ahaan xaalad waranka hay'adda shaqaalaha waxay u igman tahay kobcinta haybadeeda iyo hanaankeeda iyo u madax bannaanida shaqooyinkeeda. Bay hay'adda shaqaaluhu muddooyinkii u dambeeyay ba ku hawlanayd. Saakana waxaanu golaha wasiirada oo ku simaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu guddoominayo baan ugu nimidnay si aanu xogta iyo xaaladda u siino. Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa tayeynta, tababarida, madaxtirinta shaqaalaha dawladda meel walba joogan lagu beegsanayo si loo helo xogta dhabta ah iyo baahida lagama kacaanka ee shaqaalaha dawladdu u baahan yihiin in wax laga qabto. Maaha oo keliya raadinta caagliyaal iyo qof caagli ah, waxaanu aad u beegsanaynaa xogta dhabta ah ee hadhow si aan uga kabno oon u kobcino oon u tayeyno. Hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa isbeddel weyn sameynaysay tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada ah ee Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle. Waxaana markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu bilowday hab cadaalad ah oo shaqaalaha cusub lagu kala saarayo aqoontooda iyo waxa uu gooyo qalinkoodu marka laga qaado imtixaanaadka shaqooyinka lagu galayo. Nuruddin Culujoog, Sab TV, Hargeysa.